Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa sheegaya in 4 qofood ay waxyaabo ka soo gaadhay rasaas uu hubiyay askar ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya. Ay iminkana xaaladooda tahay mid markaas wanaagsan, ayaa la dala dhacaya dhaawacyadii ka soo gaadhay rasaastaasi. Halka ay dhibaatada ka dhacday ayaa ah deegaan lagu magacaabo deegaanka Gadoon oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka cusbitaalka dhaawacyada la gaarsiiyey ayaa ka warbixiyey xaaladaha dadkaasi ku sugan cusbitaalka. Dadkaasi ayaa mid ka mid ah ku geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray rasaastaas uu hoogeeyay askariga ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. 4 dhaawac oo rasaas ku taalo ayaa isbitaalka ku keenay. 4 dhaawac waxay ahaayeen 2 qof oo daran iyo 2 qof oo xaaladu normal tahay. Labadii qof oo dareed mid waxa uu dhintay xalay fiidkii hore ama halkii saac habeenimo. Dhaawac kalena hadda maanta loo rajeynayaa in loo qaado xabar oo transfer ahaan u sameeyeen, in xabar aan u refer gareyn. Halkee laga keenay dadka? Waxaana loo sheegay in laga keenay deegaanka Gadoon oo rasaas ay ku taalay marka accident ka dhacay deegaanka Gadoon. Ay damcan dadkaas ku soo waxyo loobay ha laga keenay. 4 rag ah, nin xabada ku taalay oo uga taalay meeshaan dhabarka iyo caloosha uga taalay, ninkaas uu dhintay. Nin kalena waxay uga yaalaan xabaduhu lugaha iyo caloosha, ninkaas weli wuu fiican yahay, wuu nool, xaaladiisu waa normal oo waa loo adeegay emergency-ga loo qabtay. Ilaa xalay dhaqatiirtu waa la tacaalayeen. Waxaana rajeynaynaa maanta loo refer gareeyay xamar oo adaal la yiraahdo, xamar aan loo qaada si uu u helo muxuu ahaa intaas daryeel ka badan. Halkan ilaa hadda 3 ku sugan mid laga qaadayo, labana waa xaaladoodu waa normal. Shaqadoodu waa loo qabtay, weli isbitaalka jiifaan. Waxaana rajeynaynaa inay ka soo ray doonaan, waana fiican yihiin xaaladda labadaas. Isbeddel weynaa ku jira. Hadda ninkan xaalad markana loo keenayay ilaa iyo waxaa lagu shubay 2,000 dhiiga, aad u soo dhiig baxo ahaay, lugaha iyo gacanuhu jajaban yihiin. Marka wax badan oo shaqo badan laga qabtay, dhaqaatiirtu way la tacaaleen, xaaladdiisuna waa fiican tahay. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.